kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa channelkeena YouTube keena xurka wararka waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa ka mid noqonaya 17 kursi oo maanta lagu soo xulay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilli hoggaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani sida oo doono ka yeeshay kuraasii tala Boosaaso ayaa ku soo baxay wadiis ugu gudbin doona barnaamij wareedkeena ayaa ku daawan doontaan daawadayaal sidoo kale waxa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena inta ahbada ku jiro saliihii booliiska gobolka Iran oo lagu toogtay xaafadda Holwadaag magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran xilli raggii toogtay isla goobtaas iyagoo lagu toogtay wadiis ugu gudbin doona babayna dheeraada ayaan kageena daawadayaal waxa kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena inta ahbada ku jiro gudigii loo saaray kurgelida xaaladda degmada Garbahaare oo ah deegaanka labaad ee dowlad goboleedka jira oo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada halkaas oo tan 16 kursi waxay ka dhaheen waraayay ka soo dhaheen wadiis ugu gudbin doona barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kale oo barnaamij wareedkeena aa ku daawan doontaan inta ahbada ku jira wararkii ugu dambeeyay dalka Ukraine xilli la seegay madaxweynihii dalkaasi iyadoo igantaalay ku dhaceen guriga ka degnaa caasimadda Kiev ee dalka Ukraine wadiin soo gudbin doona saaxiibyaal barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan haddii uu weyn ka noqdo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan halkani waa channelkeena YouTube keena xulka wararka hadii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan kaa usanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale lambarka furo si wararka loo soo dhigay kusoo gaaran daawada mahadsanid aan ku bilaawno magaalada Boosaaso ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay doorashada kuraaska midah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta doorashada la qabtay ayaa kala ah hoob 2,307 hoob 2,702 hoob 0,76 hoob 2,609 hoob 2,803 hoob 2,020 hoob 2,049 hoob 2,008 hoob 0,027 hoob 2,306 hoob 2,000 hoob 2,202 hoob 2,208 hoob 2,402 iyo hoob 2,900 waa gabi ahaan 17 kursi ee taalo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xubnaha ku soo baxay ayaa waxa ku kala jiro Bashiir Cabdi Maxamed Amiri oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kaas oo ku guuleystay kursiga tirsiga uu yahay hoob 2,200 hoob 2,203 Lab Abdulaziz Maxamed Maxmuud Khambi oo ku guuleystay doorashada kursiga hoob 2,203 Maxmuud Axmed Aadan Geesood oo ku guuleystay kursiga tirsiga uu yahay 2,107 afar Marwo Cabdi Bashiir Haaji Cali oo ku guuleystay kursiga hoob 2,304 shan Muuse Axmed Ismaaciil oo ku guuleystay kursiga hoob 2,206 Cali Mahdi Maxamed oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 2,609 uu ku fadhiyo wasiirka qorshaynta xukuumadda xigaarsiinta 7 Maxamed Bashiir Cali oo ku guuleystay kursiga hoob 2,388 Cali Haaji Daahir Saleeban oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 2,202 gibi ahaan 8 kursi ayaana ka dhacday Boosaaso taa ay ku soo baxeenba gibi ahaanba musharaxiintaasi hadii sheegna lagu soo xulay dhammaan xubnaha guuleystay ayaana gelin tartan adeeg waxaana ku soo baxeen cod gacantaaga oo waxay sidoo kale aad ugu dhow yihiin dani oo ah 16 kaas oo soo saartay kuraastan ayaa waxa muddo ka taagnaa muran xoogan waxaana boosaskoodii waayay wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo maalmahanba ku sugnaa halkaasi si kastaba Puntland ayaa noqonaysa maamulkii goboleedkii ugu horeeyay ee hal maalin ku soo gabagabeeya doorashada deegaan doorashada labaad iyagoo qorsheynayo in maalinta Birtuula ay soo gabagabeeyaan daawadayaal si kastoo haatee doorashada Soomaaliya ayaa lagu micnay karin sanadkan inay tahay mid doorasho iyadoo si kastoo madaxweynayaasha dowlad goboleedada kan federaalka ee waqtigii soo dhamaaday waxa uu doonaa ka sameysanayaan iyadoo tan ugu adag ay tahay kuraasta taala degmada Garbahaare ee gobolka Gedo daawadayaal waa culaysada ugu weyn ee wajahaysa doorashadu iyadoo muddo 10 cisha ee ka arsanta waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ugu dambeyntiina daawadayaal waxa daawanaysan barnaamij wareedkeena halkani waa channelkeena YouTube keena xurka wararka hadii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan kaa usanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale gumeel ka furo si wararka loo soo dhigay kusoo garan daawade hadii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska soo xusuusinna muqaalkan share likesar qaybto saaragtada ugu reebanu muhiim daawade mahadsanid dhinaca kale faafayna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo lagu geystay magaalada Beledweyne sirkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Shabeelle oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Birq marxuumkan ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida ay shaaciyeen saraakiil shalaamaha amniga ee magaaladaasi wararka ayaa sheegay in sidoo kale toogasho lagu dilay laba ka mid ah raggii ku dambeeyay dilka sirkaalkaasi kuwaas oo isirsaaseen ciidamada amniga gobolka Hiiraan saraakiilka tirsan booliska Beledweyne ayaana sheegay in labada nin ee la dilay ay ku hubaysnaayeen bistoolado iyo bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro sidoo kale waxay gacanta lagu dhigay
dad kale oo loogu shakiisan yahay in ay ku lug lahaayeen dilka Axmed Biriq ama amaanka baladweyne ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ahaa mid liita waxaana ugu dambeeyay dil loo geystay mid ka mid ah nabadoonada ku dhaqan magaaladaasi baladweyne baladweyne ayaa waxa haatan ka socda doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka iyadoo in magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa shabeelle oo isku kaashanaya suugida amniga haba u soo darnaadeen ciidamo dheeraad ah oo laga qaaday Muqdisho kuwa lagu talagalay suugida taliyihii hore hay'adna suugida sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasin Xaji Daahir oo xulasho ka dhacday baladweyne ku soo baxday wadayaal si kastaba ha ahaatee xaaladda guud ee boosaasu ayaana daganayn iyadoo aga buuran ee si ku tagin waxaan dhibaato amni darre aad u xoogin ka jirta dilal qorsheysan ayaa ka dhacay sidoo kale qarax dad badan ay ku hoobteen oo shacab ugu horeen ayaa ka dhacay bartamaha suuqa magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markana daawadayaal magaalada Kaalkacay gaar ahaan qaybta Galmudug ayaa waxa ka socota qaban qaabada ugu dambeysay ee doorashada kuraasta taala gudaha magaaladaasi waa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug gudiga Siid ee Galmudug ayaana shaaciye liiska xubnaha gudniga xulista ergada afar kursi oo ka mid ah kuraasta taala Koonfur Galbeed Koonfurta Kaalkacay waa dhinaca dowlad goboleedka Galmudug gudiga la shaaciye ayaa ka kooban halkii kursi saddex oday dhaqameed iyo laba xubnood oo ka soo socda bulshada rayidka kuraasta afarta ah ee dhowaan la qaban doono doorashadooda ayaa kala ah hoob 100 hoob 00 hal hoob 13 hoob 101 hoob 17 Galmudug ayaa haatan dagaal xoogan ku bixinaysa sidii loo dirdirgelin lahaa doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo haatan maraysa meel gabagab ah doorashooyinka baarlamaanka ee socda ayaa lagu wadaa in soo gabagabeeyo 15ka bishan maaj ee sanadka 2022 Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muddo muranada hareeyay doorashooyinka oo dib u dhacay hal sano iyo dheeraad daawadayaal si kastoo ha ahaatee xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore iyadoo kursi ugu adag uu yahay kursiga ka dhaxeeya wasiirka xogeenka wasaaradda xukuumadda wasaaradda waafinta dhaqanka dalxiiska Abdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cadaala iyo Abdiraxmaan Oduba ka waa kursi aad u adag tirsigiisu inay hoob ee 69 yaalana Koonfurta Galgacayo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug wiil waxa daawanaysan barnaamij wareedkeena daawadayaal halkani waa galka wararka hadii ay taa markii kugu horeysay ku soo gaaray waxaan gaacsanaynaa subscribe le channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ku soo gaaran daawada mahadsanid markana gudiga xaqiiqda raadinta ee Garbaxaare oo magacaawda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa warsaafeed ka soo saaray kulamo wada tashiye ah oo ka wadeen magaalada Xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumelgaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland gudiga ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wada tashiyada uu waday kuwaas oo la yeesheen madaxda Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee kala hadleen doorashada Garbaxaare sidoo kale gudiga ayaa shaaca ka qaaday inuu dib ugu soo laabanayo sidoo warbixin wadaagi lahaa ra'iisul wasaaraha kadibna ay aadi doonaanba gobolka Gedo gudiga qiimeynta xaaladda deegaanka doorashooyinka labaad ee Jubbaland Garbaxaare war ka soo baxay sida tan u yahay oo magacaabay ra'iisul wasaaraha Roble ayaa soo gabagabeeyay wadahadaladii iyo kulamadii wadashiga ahaa ee magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee ku qusayso doorashada Garbaxaare gudigan ayaa tan iyo arbacadii oo ay gaareen magaalada Kismaayo waxa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxmudoobe ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Said Aadan Xildhibaano heer federaal ah iyo dowlad goboleed ah iyo siyaasiyiin reer Jubbaland gaar ahaan kuwa ay qusayso arrinta deegaan doorashada labaad ee dhigaystay aragtidooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee lagu qancin karo odayaasha halkaas ka soo jeeda gudiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wada tashiye ah iyo aragti ururin ah la yeeshay qaar ka mid ah duubabka ugaasida salaadiinta nabadoonada deegaan doorashadoodu Garbaxaare iyo dowlad goboleedka Jubbaland gudigan oo hoggaaminayo taliyaha dhinaca sharciga ee ra'iisul wasaare Umar Maxamed Cabdulle ayaa xubno ka yihiin qaar ka mid ah madaxda gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed la filayay ay ku soo noqdaanba Muqdisho si ay u bixiyaan socdaalkooda ula wadaagaan ra'iisul wasaaraha dalka waxaana qorshoodu yahay in ay sidoo kale tagaan Garbaxaare si ay u dhageystaan aragtida dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomidda doorashada 16 kursi ee golaha shacabka oo ay la qoondeeyeen in lagu qabto degmada Garbaxaare ee gobolka Gedo daawadayaal ugu dambeyntii fariin loo maleynayo inuu yahay mid gantaal ah ayaa ku dhacay guriga madaxweyne Zelensky ee ku yaala Kiev sidaas waxa tiraafayeenkiisa Serfad Kefar oo alaabo masawir soo gelisay boggeeda Facebook waxay muujinaysay fikirkan oo dhex yaala daarada quriga madaxweynaha oo ku yaala Koonfurta caasimadda Kiev ee dalka Ukraine afayeenka ayaa sheegay madaxweynuhu uu ka faaciliyay kaliya waa isigtay dhanka kale
madaxda ammaanka dhinaca internetka ee Ukraine ayaa sheegay inuu ku jiraan dagaalka culus oo dhinaca internetka iyo mid dhulka oo intaba waxay sheegeen inay ku jiraan ba dagaal joogto ah kaas oo lagu hayo internetka dawladda iyo shacabka kaabayaasha sidoo kale internetka bulshada rayidka ayaa la bartilmaameedsanaya ku xigeenka madaxa adeega dawladda ee xiriirka qaaska ah ee Victor Sugaya ayaa sheegay in difaaca internetka uu aad isaga caabinayo inta badan wareerada laakiin dagaalka aan la saadaalin karin ayay kula jiraan raashka gruubka ay ciidamadu ku leeyihiin barta telegramka ayaa xubno ku jira hadii yihiin 270,000 laakiin wasaaradda warfaafinta casriga ayaa sheegtay in ay mararka qaar ay noqonayaan xubno gruubka 400,000 badankood yihiin buracadka internetka wasaaradda gaashaaniga dalka raashka ayaa laba magaalo oo ku taala Ukraine ugu dhawaaqday xabad joojin ku milgaar ah iyo inay fureyso marin gargaar ah lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 4:00 subaxnimo waqtiga Moscow marobal waa dekad leh maalmihii la soo dhaafay waxaa ku dhareersanaa ciidamada raashka sidoo kale waxa dagaalku ka dhacay magaalada Falafelsky ee dalka Ukraine marsiyo horeysii duqa magaalada Marobay wuxuu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan kadib wuxuu ku tilmaamay go'doominta ciidamada raashka ee magaaladaasi ya dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kirkav oo ay wali la socdaan dagaalo iyo duqeymo xoogan inaa kale soo xogayaa arrimaha Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ee dagaalka kaga adkaan doonta raashka ma uusan soo hadal qaadin xilliga la dhigi karo uu soo afjarmaya dagaalka balse wuxuu sheegay in aan soo dhaweynay jab soo gaaray Ukraine daawadayaal guud ahaan sawan aginta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawaneysiin channelkeena YouTube keena xogga wararka hadii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan ka cabsanaynaa subscribe le channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kusoo gaaran daawade hadii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska sawan ka xusuusnaa muqaalkan share like sar qaybto saaragtada nagu reeb waynu muhiim daawada mahadsanida.